cid alaale cidii ay ku soo baxday wax isdaba marin ama musuq ku aadan adeega loo hayo bulshada waxa la tixin doonaa sharciga bismillaahir rahmaanir rahiim wargelin iyo digniin iyadoo laga duulayo ka hortaga iyo la dagaalanka musuqa waxa maamulka gobolka Banaadir iyo dawladda hoose xamar ku wargelinaya dhamaan qaybaha kala gidisan ee bulshada kubooda adeegyada u doonta xarumaha kala gidisan ee maamulka gobolka Banaadir iyo dawladda hoose ee xamar hadii ay dhacdo in ay la kulmaan culaysi ku aadan in aan loo qaban adeega ay xaq u leeyihiin ama ay dhacdo in la weydiyo qarash ka baxsan qarashaadka lagu qabto adeega ay u doonteen inay la soo xiriiraan xafiiska cabashooyinka maamulka gobolka Banaadir koob bulshada adeega u doonta xafiisyada dadagista dawladda hoose ee xamar waxa lagu wargelinayaa inaysan aqbalin marnaba inay bixiyaan lacag ka baxsan qarashaadka uu hore u shaaciyey maamulka gobolka Banaadir wixii intaasi ka dheerna ay tahay waxaan xaq loogu lahayn waxaa bulshada loogu digayaa inay isticmaalaan dokumenti aan sax ahayn ciddii lagu qabtana waxa la tigsan doonaa sharciga labo bulshada u adeeg doonta xafiisyada shatiyada dawladda hoose ee xamar waxaa loogu digayaa inaysan bixinin wax ka dheeriya qarashaadka sharciga ah ee ku cad tariifada shatiga uu markaasi qaadanayo waxaa bulshada loogu digayaa inay isticmaalaan shati fake ah ama aanan sax ahayn ciddii lagu qabta waxaa la tigsan doonaa sharciga iyadoo sidoo kale dib u eegis lagu sameyn doono xaruntiisa ama goobtiisa shaqo saddex bulshada u adeeg doonta xafiisyada fasaxa dhismaha dawladda hoose ee xamar waxaa lala socodsiinayaa in aysan bixinin lacag ka baxsan tariifada ku cad fasaxa dhismaha uu markaasi codsanayo waxaa marnaba la ogolaaninin in bulshada ay ku xadgudbaan fasaxa dhismaha ee loo soo ogolaaday ama ku cad dokumentiga ay markaasi wataan waxaa dhacda in fasax ay u soo qaataan wax ka baxsan waxa ay qabsanayaanna aysan ahayn waxa ay fasaxa u haystaan ciddii taasi lagu qabtana waxaa lala tigsan doonaa sharciga afar bulshadu adeeg doonta xafiisyada lagu sameeyo dokumentiyada loo yaqaano duplicate-ka ee sabarloogada dhulalka ama guryaha waxaa lala socodsiinayaa in aysan bixinin lacag ka dheeri ah qarashaadka saxda ah ee ku cad tariifada lagu sameynayo duplicate-ada maamulka gobolka Banaadir iyo dawladda hoose ee xamar waxaa ka go'an in bulshada ay helaan adeeg waliba oo ay xaq u leeyihiin islamarkaana xafiis walba lagula xisaabtamo adeega ugu hayo bulshada xafiis waliba oo ka tirsan xafiisyada maamulka gobolka Banaadir iyo dawladda hoose ee xamar waxaa loogu digayaa inay ku xadgudbaan adeega ay u hayaan shacabka cid alaale ciddii ay ku soo baxday wax isdaba marin ama musuq ku aadan adeega loo hayo bulshada waxaa lala tigsan doonaa sharciga shirkadaha qandaraasyada kula jira maamulka gobolka Banaadir iyo dawladda hoose ee xamar maamulkaasi wuxuu xoojinayaa go'aannadii ku saabsanaa in dib u eegis lagu sameyn doono dhammaan shirkadaha qandaraasyada kula jira dawladda hoose ee xamar isla markaana aanan qabanin howlihii ay qandaraasyada ku qaateen ama ay kula heshiiyeen maamulka gobolka Banaadir wuxuu ku wargelinayaa in ay si degdeg ah u bilaabaan howshii loo idmaday shirkadahaasi oo ay ugu horeeyaan kow shirkadda qandaraaska ku qaadatay fulinta baarkinka airborka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho labo shirkadda qandaraaska ku qaadatay laabka hubinta dhismaha guryaha sidaas darteed dhammaan shirkadaha heshiisyada kula jira maamulka gobolka Banaadir iyo dawladda hoose ee xamar waxaa la farayaa in ay sii dardargeliyaan howlaha loo idmaday maasanidiin ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhammaanayn muddo bil ah uga shuba iyo dahab koor nambarka xidig 1-4-4 gees